بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما ضحض إلى سعطة وضياشة قنع ستدا هوينك بل يرضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رنتي فرحة يأيتهاي إنان عاوة هل كان هرتين أن سافر يستو أو أن إذا لك المو إنك استو وجيده هرتي ده كم وغضا بقول كيبا لحظة طلباتا أن قرنا يو وان إذن كما هاد علينا يا سيدا شرفت له وهاد اسكسو أبا بوشين أنا قنو إلهي إوافجيي إنان توس هل كانوا إماضو. الحمد لله ما هاد كدب سيدا صاحبتي إله الرئي ترزان العدالة يا وزير محمد وإي الشاقان دالك حارد وكجرو سيدي هروي أي دانتا ملفي عن أي مريسا تارغت كينا أما هدف كينا أما قول كينا ودور شذا مركة كوات ودور شذا مركة لبات ودور شذا مركة سدحات وحا دينع الصعودة واجبات كي دولد إلا أي دولد عصب أي كإيماني سواء هرمارينتا وحقبتك ويقوهر ريس وحبر شذا عافماتك iyo dhamaan adeegyada aasaasiga ah ee dawladda ay u baahan tahay inay bulshadeeda u gudato. Taas waa inoo labaysa waana arinta ugu muhiimsan oo dhinac socota doorashada. Saad la socotaan caqabado badan ayaan ka soo gudubnay. Maanta waxaan ra'iisul wasaare ahay 11 bilood oo dhiman 6 maalmood. 17 September aan maqashaan Alla doortaaniga Alla magacaabay. waxaan ku dhaartay inaan fuliyo wixii lii magacaabay 17 September ee ahaa doorasho dadban oo ay ku heshiiyeen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Alxamdulillaah maanta doorashadii waa ay socotaa. Sanadkii waa uu bilowday, nus ayuu marayaa. Hal maamul iyo dowlad goboleedyo ayaa noo haray, laakiin waxaan rajaynayaa labada beri ama saddexda beri oo soo socoto inay ka wada faraxshaan sanadka, kadibna aan u gudubno oo aan kulanno, aan isugu imaano meeshii aan ku heshiinay. Hadda xamar aan noo ballansanayd inaan wiiga soo socdo aan ku kulanno, kadibna aan diyaarino qorshihii aqalka hoose ama baarlamaanka, xubnihii baarlamaanka sidii loo diyaarin lahaa ay doorasho u geli lahaayeen. Aan ku wada heshiino, waana iswada ogol, is-aaminaad iyo isla socod ayaanu ku heshiinay. Dhib dheer kadib markii lasoo maray 27 May, heshiiskaas wuxuu dhigayay inaan aniga iyaga ii idmadeen aan hogaamiyo 5 dowlad goboleed iyo gobolka Banaadirba inay doorashadu ay ku socoto hab isla socoda, isfahama, iswalaalaysi, sidii aan ku wadnaa dhammaanteen. إن شاء الله نكي هداي سؤالي ويديا جرو محاي دورشادة لودة دجين لأيهاي وحان كوانا حلي أدق على الصومري هدا حلي جيماها لبادو كوني اللحي طبانكي هدا وحالي جيرا لبادو كوني كوي لواتنكا عقبادا دعاي دباتوين دعاي وحبالك لا ترسادي دالك حالات أدق أيو قركو سار مي أو أه إن سيبل وار أما دقال سوكا يديب لوغو نغو سادر تيدو حان كوانا إسلا أوغولكي هالقف kuma degdegayo, laba qof kuma degdegayso, waa in laisla socdaa oo laisla ogolaadaa, waxna heshiis lagu yahay. Sidaasaan ku wadnaa. Waxa marka daahinta keenayna waa taas. Midda kaleoo dhinac socotana waa dhaqaalihii doorashada. Saad la socotaan doorashadan waa ka duwan tahay doorashadii hore. Degmooyinka halay ahayd 2016 hadda waa 2. Dadka guddiyada wax dooranaya waxay ahaan jireen 51, maanta waa 101. marka wax kasta waxay noqdeen laba laab Soomaan. Marka waxaa loo baahan yahay taxadar iyo in si miisaaman looga fikiro dhaqaalaha ku baxayo. Lacag waxaan ku qiyaasnay 26 milyan ah,
ولي انتي هذا بدن نومس وحرانين هذا تدو مليون يا أنا قدين عينا قيبك إيماني سأيان أيا دياريني انت كلانا مركان اسكو إيمانو أو أن كوهشينو قيبتي لبعات بارلابانك أيان إيدانا وركسو سارينا سيدان هروسي سعون لين لكن دمانتين وينغا ودقو أنتاي وحاس وهرتي ودشاقينتا حكومات دا يملاح ديدا وحالي إلا دقوني ماشي اللي قد داقاشي وقيدي ماشي اللي قوهشي نوغو وهشيسا نهاي دل كاسا داني هشيس لهي مسعوناي دل كاس قارو كسيد عيا عانيقا مدحويناها دمان وحا واجب ناقا سارين يهي إنان دل كاس دورشي قارسينو أنوغو قد سعونا سين نباد أه ويحسلوني كجرتو وإسفهم كجرو دل دمان تينا دمان تينا دل كاس أيان وشاقينا دل كاس أيان لقوين وحيابها عانيقا أي أصحاب تصاحب هذا الدولة قبلها ذي مدعوينها يقوى أمينين أيان ربا هرن الله الشاقي وزير عدالة هرن الشاقي أو أه ما دام الدورشاد اللي إيد ديبي ومسؤولية ذي دي مدعوينها يقوى رجي دولة قبلها ذي أنا يقوى قنعين وحان استصي كرسي قاس وهل كرسي صومان وحان كسوق هذه حبة روتية حبة داس روتية هذا وحكا دمعه من سوق ما سوق يدينه وهذا دمعيا دعيدينه وهذا دمعيا xaaladu dalka Soomaar hadii caadi ahaan lahayd 2016 ahaan lahaydna waa waxba isku dayin lahaa laakiin markaan arkay xaaladda dalka Soomaaray la tashina la sameeyay saaxiibaday waxaan go'aansaday dalka inaan u naxo oo aan caqabadan ka gudbiyo kursi waxa ka qiimo badan la tahay dalkayga noo badbaado dhamaanteen marka saadarteed ayaa waxa ii soo baxday inaan yeesho maskax fiyo عقل فيو هي إيمان هذا لكن كرسي قدام عق كرسي قانو جدا واحد جيسح كحجة إن لو ملها ناي لكن هذا الحمد لله إلهي وهم هذا علينا يا وكفيو بهاي سدهر وكفيو بهاي كي كرسي قدام علها مرك إن شاء الله إلهي سبحانه وتعالى وحنا كبري يا دور الشذان سنة بذا إنه نقول بعضه هو ناقصن أنا كان مركز عن حر نقض أفرس أنا كدبنا همي والله يا هاي إن شاء الله مركز عن سوكر سيهدو إلهي سبحانه وتعالى عظمة بسيه عمرنا ويسيه تاسو حنك قبحة يا مركز هذا درتي الله سعضة وحق وضع ما وحق إسخلاف مجره ورقضيه النواد أركتين تيدين واقسين سومان عيد أنا التاقي عيد أن كسهر جيد مرهن وضع الشقين تنوى واجب وي تاسو قبحة يا حرير كينيا يا سوماليا dalkan waxaan ku noolaa 13 sano kuytoon biloodan ka maqanahay Soomaan waan ogahay Soomaalida ku nool dhaqaalaha naga yaalo caloosheena way xoolaheena yaalo dadkeena yaalo indheena yaalo wax kasta yaalo qof arki kaliya aan fahmi kare qof wadamada Yurub jooga ama wadamada kale Afrika jooga ma fahmi karo waxa halkan naga yaalo saa darteed anoo taas og ayaa waxaan go'aansaday u istaagay inaan isku dayo inaan soo celiyo xiriirkii labada dal ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya xiriirkaas oo ku saleysan mid siyaasadeed mid dhaqaalo mid amni waxaan idin sheegayaa waxaan hadda u imid halkan inaan wax saxiixa u imaan laba reer oo darisa aan tusaale u soo qaadanayo laba guri isku dhagan laba cid oo dagan yihiin markay is dagaalaan cusbada iyo ciidda iyo cusbada iyo saliidda ay kala qaataan mise markii hore waa dhaawacii la dhawa la dhaya markii hore dhaawac la dhaya Soomaan aniga dhaawacii inaan dhayaan halkaan u imid uma iman cusbo iyo sokor iyo saliid inaan kala bedelano saadarteed waxaan rabaa inaan ogaataan inaan wax saxiixo halkaan uma imaanin waxaan kaloo rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kasto ay joogan inaan u sheego wiilka iyo gabadha Gaarisa joogo wiilkii gabadha Kismaayo jooga jigjiga jooga Muqdisho jooga Hargeysa jooga Garoowe jooga Jabuuti jooga dhamaantood waxay ka mid yihiin Galkacyo iyo Hobyo jooga dhamaantood waxay ka mid yihiin dhulka cirka iyo badda Soomaaliyeed waa lama taabtaan maanta igama filanaysaan berina igama filanaysaan
heshiis bad oo heeg yaallo oo maxkamadda adduunka taallo oo dhowaan aan sugayna jawaab inay ka soo baxdo ka hadalkeeda io mana bannaano mana ii bannaanaan doonno jawaabtaasaan sugayna. Madaxweyne Uhuru saaxiibkay walaalkay saas hortiisa uga sheegay, lama ganban isagoo ay hor fadhiyaan saas ugu sheegay, waa lama taabtaan, meeshaas ayaana jawaab ka sugaynaa. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa waxyaabaha saaxiibaday labadan beri Alcadaala Maxamed wasiirka arrimaha dibadda 4 iyo 8 saac iyo macalimuu nafta laga qaaday si ay u difaacayeen war wax ma saxiixin wax ma yeeli Soomaan cid wax saxiixid malahan taa ogaad cid saxiixi doontana malahan intaan joogana hadduu Ilaahay awooddaas siiyo cid ku xadgudbaysa malahan wixii Ilaahay naga siiyo heeg ayaan arkaynaa jawaabteeda markaas ayay u taallaa wixii ka soo baxa dowladda Soomaaliyeed oo hadda joogta ama haddii ku soo aado dowladda cusub oo dhalinaysa waa hawl u taallo. Waxaan maqli jiray Soomaalida 100% waa muslim Soomaan, marka la isqabto mid kale rabeen la xumeeyo waxaa la yidhahdaa murtad Soomaan, markii siyaasada la rabeen la isku xumeeyo waxaa la yidhahdaa baddu soo saxiixaya. cid badda saxiixi karta malahan, cid ku dhiiran karantana ma jirto. Awe ree ahlu qaad meeshaan qaadu ma imaan ani. Waxaan u imid in guddigii la soo celiyo oo corporationka ahaa oo ka hadlaya labada wada qabsiga labada dal Soomaan, wixii ka soo baxo ama qaadaha ku jiro ama shaqaalaha kenyatiga ee UN-ka xamar ka shaqeeyo faa'iidada ka helo ama iskiiladka guryaha noo dhiso ama Soomaalida idinka ku jira ka soo baxo iyagay u taallaa wixii la isdhaafsanayo. Guddigaas waa wax hoose, wasiirada u daayay wixii ka soo baxo iyagaa go'aankooda iska leh. Aniga wixii nabadayn ah wixii siyaasad ah xilligii iyo haray waa gaaban yahay, waa 2 bilood ama 3 bilood inuu nabad Ilaahay igu dhameeyo igu soo duceeyo. Shalay markaan madaxweyne Uhuru la fariistay waxyaabahan ka wada hadalnay waxaa ka mid ah in dal isku socodka fiisada la fududeeyo oo aad loo sahlo oo laga dhigo on arrival ama qofka markuu yimaado inuu helo. Waxyaabahan codsaday ka mid ah guddiga loo saaray wixii ka soo baxo labada guddi oo Soomaaliya iyo Kenya waxaa ila socdo Koofi oo ahaa taliyaha socdaalka, dhigiisa waa loo ballamiyey, maanta kulmayeen oo malaynaya waxa ka soo baxo insha Allah khayr inay noo noqotaan rajeynaya. Wixii ka soo baxa ku gowracnay calal cumuum. Waxa kaloo jirto aan u sheegay dowladda Kenya ciidankeeda wuxuu ka mid yahay AMISOM Soomaan mandate ku joogan waxay la dagaalamayaan argagixisada, saa darteed iyagoo dagaalkaas ku jira caqabadaha dhacayo dad Soomaaliyeed ayaa dhib ka soo gaaray caruur hooyo Soomaaliyeed TV waa ka daawatay Soomaan, intii dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacna Allah ka bogsiiyo, hanti qaran oo anteenooyinkay ka mid yihiin, hanti dadweyne oo anteenooyinkay ka mid yihiin ayaa ku baaba Soomaan. Waxaan kala ogeyn iskuulada ku baaba'o, isbitaalada ku baaba'o, waxaasoo dhan in laga hortago ayaan ka wada hadalnay. Waxaan istusnay maadaama laba dowladood aan nahay, ciidamada Soomaaliga ah Somali National Army iyo ciidamada Kenya oo KDF Soomaan, hadday wada shaqeeyaan oo isla socdaan in dhibka uu saa ka yaraanayo, cadowgana ay la dagaalami karaan. Madaxweyne Uhuru wuxuu ii caddeeyey keligiis inuu la dagaalami karin argagixisada, haddayna Soomaali garab siinin oo aan laga guuleysan cid ka guuleysanaysa malahan. Saa darteed waa istusnay labada dhinac, wuxuuse aad u hamiyey haddaan la wada dagaalanno in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada Kenya ee dalkeena ka soo baxayaan iyagoo nabad qabo oo fiyo dalkooda iyo guryahoodana si nabad ugu soo noqon doonaan, annagana aan awoodeyna la wareegi doono insha Allah. Waxaa idinka rabaa annaga siyaasiyiin aan nahay, hadal ayaan wax ku farnaa laakiin ficilka idinka iska leh. Waxaan halkan u joognaa inaan danahiina difaacno. Danihiina markaan leeyahay waa midda dhaqaalaha, waa midda shaqsiga ah. Ma rabno in cidna lagu xadgudbo, ma rabno in dhaqaalaha Soomaali leedahay loo awood sheegto. Wax kasta waxaan noo joogo safaaraddeenna, xiriir fiican yeesha, isgarabsada, dhaqaale umahayno dalka safaarada kasta ku maamulno, garab istaaga safaaraddiina,
إذا سيدين دفاع رمينا أي واحد وقعدته إزقرب صدا هذا أنا إزقرب سن عدو قلني ما مالي بمال بوك عنايا مرك إزقرب صدا أنا جانا عد دير يعد قاب بوك شيء نا إنا إني إزقرب تاجنا هاي وأنا مش أقول مهم سن سوماري دي بده جوكت وسوماري دي كينج جوكت هذا يعني مهسنتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.